dalka suudan marka la eego xaaladda waxay u muuqanaysaa inay aada ay usii cakirmayso dagaalada duqeymaha diyaaradaha dagaalka gantaalada iyo rasaasta goosgooska oo dhinacyada isweydaarsanayaan wax iska caadi ah ayay ka noqotay guud ahaan dalka suudan shan iyo tobankii bishii abril ee lasoo dhaafay ayuu dagaalka bilowday bishii saddexaad ayuu lugaha lasii galaya dagaalka ka soconaya gudaha dalka suudan dhinacyadu uma muuqanayaan ugu yaraan inay xal diyaara u yihiin urur goboleedka igad iyo xubnaha kalena waxay u muuqanayaan inay baaq oo kaliya soo saarayaan dhinacyadan dhowr jeer ayaa waxa ay ku kulmeen dalka sacuudiga laakiin wax natiijo ah wadahadaladooda kama aysan soo bixin oo heshiis kasta oo la gaara ama xabajoojin kasta oo la gaara waxaa muuqanaysay in la jibinaya xabajoojintaasi sacda gudahood haddaba maxaad soo kordhay waxaa lagu waramayaa in kooxda dacmu sariic ay dileen gudoomiyihii gobolka daarfuur ee dhaca dhanka galbeed ee dalka suudan oo dowlada ugu magacawna halkaasi marka hore waxaa la sheegay ina gacanta ay ku dhigeen kadibna waaala sheegay ina dileen iyadoo intaasba muuqaaladiisa lasoo bandhigay aaintaakasii daran oo waxaa la sheegay kooxda dacmu sar ina gacanta a kudhigeen diyaarad droni lama sheegin diyaaradaas ronisk wadanka gaanta ugeliy kooxda damusar lakiinwaaa lagu waramaya in lagasoo dejiy mid kamida garoomada diyaaradeed oo kooxdan gacanta ay ku hayso xaaladda suudan marka waxay u muuqanaysaa wixii soomaaliya ka dhacay ko iyo sagaashankii marar badan ayaan idiin sheegay in milatariga suudan halka loo socdo uu yahay oo la doonayo in gebi ahaanba militari ahaan suudaan loo burburiyo dhaqaale ahaanna loo burburiyo maskaxaana dadkooda loo dilo waxaa laleeyahay waxa ka soconaya dhowr dowladood ayaa ku lugle ilaa i lix dowladood ayaa la sheegaa dowlad kastana dan gaar ahaaneed ayay ka leedahay suudaan waxa ka soconaya cabdifatax alburhaan iyo maxamed ibrahim dagaalo xameytate labadoodba saaxiibba ayay ahaayeen laakiin markii dambe waa ay kala furteen oo imaaraadka iyo waxay kala aadeen ee dhinaca kale ee imaaraadka kasoo horjeeda xitaa mararka qaarkii ibrahim dagaalo waxaa la sheega in hubka ugu tirada badan uu ka helo dhanka imaaraadka carabta iyo kooxda vagner ee rushka caloosha dushaqaystayaashaah loogana soo dejiyay garoomada isaga gacanta uu ku hayo ninkaan taarik ahaan sidaan horey u sheegnay waa nin xoolo dhaqato ahaan jiray oo markiisi horeba reerkiisa deegaanada ay degaan ee gobolka darfuur iyo deegaanada kale marka ay dadka kale xoolo dhaqatada soo dhexmarayaan nin lagu aamini jiray amni ahaana dadka u ilaalin jiray ayuu ahaa هل كاس أيو كحوج استي دمبي مركي أيضا ترى بدن وصم استي حكومة دي وهجامين يي مدحوني وراء دولة السودان عمر حسن البشير أيان كان أيضا كده تي وأقولاتي إن كم من نقطان أيضا ماذا سيدا جار كاس وقع مرقاتها مركي دبوا حلوس في يي كحه تهريب كها يدان ليردي دولة كسور كحه كلام قبائلات كلا دارفور يدي جانا ذا كلا كده سنا سيوني كان كحوج استي أود أنت لا أجنه وكهلاي

oo suudan ay la wadaagaan iyagaba saameyn ayay kuleeyihiin wax ka soconaya gudaha dalka suudan carabta iyo maraykanka iyo ruushka iyo dalaal kale ayaana isku haya suudaan waynu arki doonnaa halka reer suudan ay ku dambeeyaan miyay soo kala adkaan doonaan mise ugu dambeyn xal ayay ogolaan doonaan markay isbaabi'iyaan waadmahasan tahay dhar taya badan oo turki ah qiimihiisuna jaban yahay mara cadda stayl ugu hagaag shacrar qurux badan iyo labiska jiimka ama sbortiska ayaad ka helaysaa hoyga sixidda lebiska dhallinyarada laxiriir teleefonada shaashida kaaga muuqdo mahadsanid dalalka bariga dhexe mar kale waxay martigelin doonaan loolan adag oo dhex maraya dalalka dunida awooda leh ee ishaya maraykanka shiinaha ruushka iyo wadamo kale ayaa isku arki doona bariga dhexe maxaa soconaya maadaama madaxweyne valadimir putin uu ku dhawaaqay laba go-aan oo adag oo maraykanka u cuntomi waayay wuxuu maraykanka ku qasbanaaday inuu dib u soo celiyo qaar ka mid a diyaaradihiisa dagaalka ee uu kala baxay dalalka bariga dhex si gaar ahaaneed diyaaradaha dagaal ee loo yaqaano f laba iyo labaatan putin wuxuu qaatay go-aan adag oo ah in hubkiisii nucleer-ka uu geeyey gudaha dalka belarous madaxweynaha belaruusna wuxuu sheegay in hubka la geeyay dalkiisa uu saddex jibaar ka awood badan yahay midkii lagu garaacay horoshima iyo nejazaki oo dalka jabaana micnaheeduna ay tahay maraykano hubkii aada adiga haysatay mid ka saddex jibbaar weyn ayaan anaga naloo keenay marka bariga dhexe la eega marka putin go-aanka uu ka qaatay bariga dhexe waxay tahay in uu dal kasta oo doonaya in hubka nucleerka loo sameeyo uu ku taageeri doono maraykanka arintaasi marka waxauu isyiriya loolon adag ayaad mar kale kala kulmi doontaa dalalka bariga dhexe maadaama marka sacuudiga iiraan iyo shiinaha hadda ay u muuqanayaan inay haldoon isla saaran yihiin oo halkaasi mar maraykanka gool loogaga dhaliyay bishii juulay ee sanadkii lasoo dhaafay biden markii uu tagay maraykankana wejigabax uu kala soo kulmay ayaa hadda waxaa bilaabanaya qorshe kale oo maraykanka uu kaga fekerayo inuusan weynin saaxiibadii uu kulahaa dalalka bariga dhexe madaxweyne valadimir putin marka maadaama isaga cadaadis la saaray tanii markii dagaalku uu ku qaaday dalka ukraine dhankiisu wuxuu bilaabay inuu cadaadis uu saaro maraykanka uuna ka aarguto waxaana uu sheegay marka in uu sameyn karo go-aan kasta oo dalkii doonaya hob nucleer inuu u sameynayo waatii dhawaan madaxweynaha south africa arintaasi uu kala hadlay telefoonka ayuu wuxuu kula xiriiray marka putin mas-uuliyiinta dowladda sacuudiga oo waxa uu ku yiri iraan iyo israael waxay haystaan hob nucler a waa cadowga aad idinka leedihiin maxaa idin diidaya idinkana inaad yeelataan hob nucler ah sidaas daraaddeed marka maraykanka oo garwaaqsan in shiinuhu saameyn uu ku leeyahay bariga dhexe shiinuhuna u wada qorshiyayso isballaarinta hadii ruushkana uu kusoo biro in xalka uu adtkaan doono madaxweyne jo biden tale ayaa ku caddaatay waxa u yidhi marka sacuudiga hadda waxaan u ogolnahay wax walba waanu ku taageeri doonaa inuu isaga horumar uu gaaro

dalalkii bariga dhexe sacuudiga ugu tunka weynaana lala hadlo aan ihaahda dalalka carabta lala hadlo la yirahdo maxaad doonaysaan waala wixi aad rabtaan ayaan anagana idinla dooneynaa shiinaha bariga dhexe marka la eego guul ayuu kasoo hooyay sababtoo ah maraykanka intii bariga dhexe u ku mashquulsanaa shiinuhu wuxuu qaatay aragti kale oo wuxuu sameynayay inuu isaga isdhiso warshadihiisa difaaca tayeeyo ciidankiisa qalabka dhiso hub badanna uu la yimaado markii hubkii tirada badnaa shiinaha uusoo saaray ciidankii la qalabeeyay badwynta bacific iyo xeebihiisi o dil ugeey marayank halka ayuusoo baraarugay wuxuuna dareemay in halkaasi awood weyn a kasoo socoto badwoynta baificna uu ku qasban yahay waa ta mar mida keentay inuu bariga dhexe kabaxo markii bariga dhexe uukabaxa iinihii ayaa soo dabamarteeyey oo bariga dhexe durbaba waxu ka eh, qaatay go-aan aada u adag oo waxa uu mideeyey sacuudiga iyo sidoo kale dowladda iran oo muddo sannado ah heshiis aanan ahayn sideed sanana la sheegay in khilaaf adag uu u dhexeeyay maraykanka marka markaad eegto sidoo kale waxaa looga guulaystay dalka suuriya oo ruushka suuriya isaga ayaa kaga guulaystay marka la eego maraykanka iyo waxyaabihii uu ka damacsanaa sidoo kale ruushka wuxuu ku guulaystay saaxiibkii erdogan in mar kale uu soo laabto oo bariga dhexe ayuu turkiga ku yaalaa waana mid ka mid a dalalka sida weyn bariga dhexe la doonaya hadda in logola xisaabtamo oo waxaan arkayay madaxweyne erdogan laftiisa oo dhahaya heshiis kasta oo bariga dhexe laga gaaro oo turkiga uusan ogayn ma ahan mid socon doona sidaa daraadeed ruushka marka wuxuu haystaa shiinaha iyo iiraan inkastoo isku dan ay yihiin oo hadda hal doon isla saaranyihiin mid kastaana udan gaara uu leeyahay lakiin hadda way isfahamsanyihiin dowladahaasi waxaa kalehataaraoo maran kaga guulestay turkiga oo erdogan mar kale uu soo laabtay wadamadii carabtana maraykanka waxay umuuqanaaanina issii daylar in ukraine xitaa ruushka guulo uu ka soo hayay toddobaadyadii lasoo dhaafay waana taasi mida keentay in maraykanka qayla dhaan badan uu diro ama walaa xoogan uu muujiyo oo waxa lleeyay ada waxaaba soo baxay khilaaf u dhexe iyaga iyo madaxdii dowladda ukraine sababtoo arimo badan ayay isku hayaan marka ha la eego dalka eukraine madaxda maraykanka iyo eukrain waxaa la leeyahay khilaaf ayaa hadda dhexdooda ka taagan oo arrimo badan ayay isku hayaan si gaar ahaaneed taangiyadii dagaal ee mareykanka u geeyay dalka ukraine bilowgiiba waxaa la sheegay shan iyo toban boqolkiiba in ruushka uu burburiyey sababtooo so, ah reer ukraine gulif colaadeed ayay qaadeen oo reer galbeedka qaarkood aysan kawar haynin waana taasi mida keenta hadda in eh, taangiye badan laga burburiyo ruushkana halkaa guul ay kaga soo hoyato reer galbeedk wa leyiin zelnsk isaga ayaa keligii go-aan qaatay maraykanka taas arin aada ayuu kaga qeyliyey hadda ruushka difaacyo adag ayuu ka sameystay kheyrson zaporogia iyo sidoo kale cremia

nagama talagelinaysaan arrintaas waxaa lagu warramayaa marka in maraykanka si weyn uu kaga wala walaacsan yahay marka la eego marka maalmihi ugu dambeeyey ukrain waxaa ka dhacayana waxay guul weyne u ahayd ciidamada dowladda ruushka iyo madaxweyne valadimir putin waxaynu arki doonaa mar walba isbeddelka guud ahaaneed ee ku yimaada dalka ukraine bariga dhexena mar kale waxaan leenahay waxaa qasaba inay u diyaargaroobaan isbedello aada u waaweyn iyo inay ku loolami doonaan dowlado kale oo dhanka gobolka sacuudiga miyuu aqbali doonaa in ruushka uu u sameeyo hub neuclear ah mise waxa uu weli ku socon doonaa waddadii uu taageerada kaga helaya maraykanka